cafiyey cafiskan sanooyin baan soo waday waxaan ugu celcelinaya miraheedii macaanaa baan arkay inay ila aragtaan baan ayaan doonayaa waxaan arkay hooyo waayeel ah oo ooyeysa anna waan hadlayaa iyadiina fiqdii baa ka dhammaatay hooyadii ooyeysa waan naxay waxaan isrimiyey xanuunsan tahay waan joojiyey waxaan idhi hooyooyinkeena allah u naxariisto hooyo maxaad la ooyeysaa waxay tidhi hooyo eega hadallada quruxda badan waxay tidhi hooyo waxaan la ooyayaa waxaan isqabadsiin la'ahay isu keeni la'ahay cafiska aad ka hadlaysid adiga iyo xaaladayda aniga waxay tidhi magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya ayaa wiil yar inta bam loo soo xiray ayaa liigu soo diray qolooyin ay wax naga dhexeeyeen ay ugu soo diray wuu soo ag fariistay wiilkii yaraa bamkii ayuu isku qarxiyay wiilkii wuu dhintay anna waan gubtay bay tiri dhinac baan eber ka noqday wiilkii wuu dhintay anigana ilaahay maadaama aan noolahay waxaan cafiyey wiilkii yaraa ilaahay baan u baryay dambigiisa inuu dhaafo ninkii nafsadayda u soo dhigtay ee ilaahay iga badbaadiyey waan cafiyey laakiin waxaan cafin lahay inkaar qabayaal shayaadiin ah oo qaraabo aan nahay xigta iyo sokeeye aynu nahay yurub baan ka soo shaqaystay baraf soo xamaalay kis yaroo aan keenay ayaan u dhiibay 100,000 oo aan iri ilmaha inaan soo celiyaan doonayaa guryo ii dhisa guryihii bay ii dhisi waayeen xoolihii bay iga dhaceen doolarkii baa kacay waa la khasaaray waxbaa si noqday maalin walbana guryihii way dhisayaan dad bay siinayaan anigina xoolahaygii way dhaceen waan ka soo saari lahay seen u cafiyaa daalimiintan i dhacay way ooyeysaa hooyadii oo intii bay sii kordhisay seen u cafiyaa mar walba oo aan arka iyagoo gadgadoonaya gawaari ku socda raaxaysanaya guryo iibinaya 1,000 jeer ayaan dhintaa seen u cafiyaa hooyo sidaasoo kale lagu dhacay wiilkaaga sidaasoo kale idinka la idin dhacay oo la idin dulmay oo xoolihiina loo leexsaday sidaasoo kale dhulkiina idinkaga fogeeyay sidiinoo kale uurkiina xumaan loo geliyay hooyada kaligeed ma aha waynu isdulanay Soomaaliyeed waxaan ku yiri waad cafinaysaa baan ku yiri sababtoo ah waxaadan aqoonin cafiska doorku u ciyaarayo cafisku waa awood cafisku waa quwwad waxaan iri dadkan aad ka qaadan laadahay xoolahaagi gacantan zaalimada aad xoolaha ka qaadan laadahay cafiska wuxuu awood u leeyahay idinkuna waa idin leeyahay dhageysta haddii la idin dulmay xoola la idinka qaatay ceela la idinka qaatay beero la idinka leexsaday haddii wax walba la idinka qaatay cafisku wuxuu awood u leeyahay maadaama awood darri halkan ay ku dhigtay taagtaadii daraatay cafiska wuxuu leeyahay awood inuu zaalimiintan idinkaga soo qaado xoolihiinii ممادي أهان حابنا ويدين سوقاضيا ميو كوية حاب إنو قاضو حابادو يهينو يسو ورجيو بل حوليهين انتو قعنتا ظالمة دايدين كبو ورجيو أيو قعن إلهي او نظيف او أود له أيو إلهي ذو كودي بايات كدمنا إلهي باكو كورينايا قرية لغاد دعي أيو كورينايا كو بذنايا بيت لغاد دعي أيو بذنايا هل سبحانه وتعالى كدمنا مالك قيامها وحال ورحيا نعموين كان فرح بدن هذاله oo waaside waa $100 ay عفسي ووحي يراي حابدي الدنيا عفسك هلكا رسول كان صلى الله عليه وسلم ايام مالين وشتكين يا صحابه مركاسو هل مرعير كفيرنا او دحيا كورنتو فيريو ايو قسلايا عمر بعدها رضي الله عنه وارضاه محد لقسليستا رسول الله وحوليها إلا دون ايا اسدلمتي حتى ميزانك ولا صار يا قيامه إلهي هرت
hortiibay jilbi u fadhiyaan. waa laba nin oo adduunka isku dulumtay, laba ayaa isdulumtay. eeg, ilaahay hortii ayay fadhiyaan. mid baa dhahaya ilaahow walaalkay wuu i dulmay, xooluu iga qaatay, neef buu iga dilay, wuu i dulmay, ilaahow iiga qaad buu leeyahay. iiga qaad markuu dhahayuu dhahaya war ninkan xasanaadkiisii wuu dhammaado waa la kala qaatay, waxba ma haya, maxaan kuu sameeyaa? wuxuu leeyahay dembigayga saar. rasuulka markaasuu weynaya sala allahu calayhi wasalam. markaasaa ilaahayaa kala dhex galaya, ilaahay baa cafiska bilaabaya. eeg, ninkii baa jannada loo furayaa, madlamada laga haystay. waxaa la dhahayaa eeg xagga maxaad ku aragtaa? markaasuu leeyahy waxaan ku arkaa jannaad xuuralciin ayaan ku arkaa, waxaan arkaa webiyaalo, waxaan arkaa geeda dahaba, waxaan arkaa wax indhuhuba haynay arag, indhuhu ma arag, qalbigu biniaadan ku soo dhicin, dhega biniaadan aanay maqal, naciim baan arkaa buu leeyahay. markaasuu dhahayaa waxaa yaa iskale buu leeyahay, ma rasuul baa leh, ma ambiyaa leh, ma saalixiin baa leh, ma shuhadaa leh? maye waxaa leeleeyahay ninkii gataa iskale. oo yaa gadan kara xuuralciin? waxaa la leeyahay adaa gadan kara. maxaan ku gadan karaa? walaalkaa oo aad cafisid. allah, walaalkaa oo aad cafisid waxaad ku helaysaa jannaadkaa 8 aad ku helaysaa. hooyadii markay hadalkaa maqashay waxay tiri sheekhow markhaati noqo hooyo, gabdhayahow markhaati noqda. wallaahi waxay tiri kuwan i dhacay sanooyin aan cafin lahaa, uurkaygii ooyey, murug geliyey, waan cafiyey, ilaahay dartii baan u cafiyey, adduunyo maahay aakhiraan cafiyey. allahu akbar, allahu akbar. anna waxaan ugu bishaareeyey gabadhaas eeg $100,000 $200,000 xaabada adduunyo waxay ku bedelatay maxay? jannaad bay ku bedelatay. adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. xaabadan adduunyo diyaar ma u tihiin inaad ku bedelanaysaan jannaad 8 ah? diyaar ma u tihiin? qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? diyaar ma u yahay? inaan duceeyaan doonayaa diyaar ma u tihiin? intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? inta diyaarka ah idinkoo raalli iga ah ha istaagaana, gacmahana taagaana. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. waa cafis guud. allahu akbar. qalbiga ma iska cafinay? qalbiga ma iska cafinay? walaalaha dhintay ma cafinay? kuwa nool ma cafinay? kuwa dhintay ma cafinay? kuwa fog ma cafinay? adduunyo iyo aakhira allah idin cafiyey. fariista allah idin cafiyo. ilaahay adduunyada ha idin cafiyo, aakhira allah idin cafiyo. kuwa jannaad gala allah idinka yeelo, dembigiina allah dhaafo, culayska allah idinka qaado. ilaahay waxaan ka baryay dhallinyaradan maanta garbahayga taagan, dhallinyaradan uurkayga farxadda geliyey, dhallinyarada ilaahay waxaan ka baryaaya, ilaahay wallaahi keligeena maahin, wallaahi keligeena maahin. halkan malaa'ig baa inala joogto, ilaah malaa'ig baa inala joogto, ina wehelaysa, malaa'ig baa aaminsanaysa. culayska allah inaga qaado, culayska allah inaga qaado, culayska allah inaga qaado. albaabada khayrka allah inoo furo. waynu harnay, ummadihii ka harnay, cizigeena allah soo celiyo, diinteenna allah nagu soo celiyo. dhalinyarada inta xanuunsan ummadeena allah caafiyo, inta xanuunsan allah caafiyo. qaar baa xanuunyo xunxun qabe allah ka caafiyo. qaar baa qoorta iiga soo xiray ducada oo xanuunsana ilaahay ha caafiyo. intaan xanuunsan bukaan jifi bukaan socod allah ha caafiyo. ilaahay waxaan ka barya dhallinyaradeena intaana guursanin guur xalaala allah ha siiyo, guur ay ku dhowrsadaan ay ku degaan allah ha siiyo, guur ubad saalix ay ku helaan allah ha siiyo. ilaahay waxaan ka baryay inta xiran allah ha soo daayo, inta xiran allah ha soo daayo, inta xiran allah ha soo daayo, inta maqan allah ha soo ururiyo.
إلهي أنت مرويسا فرحة وركوضها قليو إلهي وحن كبري علمنا كر الله يالو وحن ما أنت كفاني أو أن كسعود أو أن رنتي ملح يسار علمنا كو دلك الجوغي كو الدبد الجوغي إلهي علمنا عمر دار هسيو عبادة سنة الله هسيو علمنا دعوة الله ينسيو وحن إذا كعدسنا يا waxaan idinka codsanayaa inta halkan joogto waxa la ii sheegayaa intoodii banaanka inay taagan yihiin waxaan idinka codsanayaa qalbiyadan quruxda badan ee sida quruxda badan u dhageysanaya maanta marka la baxayo gabdhaha waa in la dhowraa maxaa yeelay rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam wixii ugu horeeyay uu istaagay wax xuquuqda gabdhaha ay ahayd maalinkuu dhimanayay wad garanaysaan wixii uu ka dardaarmay gabdhaheena waa sharafkoodii Allah soo celiyay gabdhahan waa walaalihiin gabdhahan waa xaasaskiin waa eedooyinkiin waa habaryarihiin waa hooyooyinkiin waa feer laydinka sameeyey feertiin ayaa laga sameeyey inaad qawaariirtan inaad ilaalisaan baa lidinkaga baahan yahay guryahoodii si nabada inay ugu tagaan baa loo baahan yahay maanta quruxdan aad ku timaadeen akhlaaqdan aad ku timaadeen waa la duubayaa oo waad arkaysaane xillinkaana lagu qabanayaaye ha idinka muuqato ilaahay waxaan ka baryey qof walba walaashii caawiya si nabada ku caawiya ilaahay waxaan ka baryo ixtiraamo qadariya maalinka qiyaame macal xabiib allah la soo saaro diyaar موتين gabdhaha ha hormaraano kadibna idinka baxaya ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkan inuu ku kulannay meel ka qiimi badan jannaadka jannatul firdaws maca alxabiib allah isugu kaageeyo aad baan idin jeclahay adduunya aakhira jacaylkaas waxaan rabnaa jannaad inaan ku tagno maalinka labada isjecel ilaahay dartii isu jecel halkaa harkaa ay harsanayaan ilaahay hayna wada geeyo aad baan idin jeclahay waxaan isku ognahay waa maxay shantii qodob aan isku ognahay oo ah diinteena inaan u soo noqonno qarankeena inaan ilaalino wadankan xil baa naga saarana inaynu dhowrno social media inaynu si fiican u isticmaalno inaynu iscafino astawdicukum allah alladhi la tadiicu wadaa'icuhu wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaan marka hore u mahad celinaynaa sheekh maxamed ajri xasanaad allah ka siiyo annagana allah nagu anfaco dhagaystayaasha ballanta qaaday waxaa laga doonayaa inay oofiyaan alla dartiisa oofiyaan ilaahayna dimidaab ku weydiistaan sidoo kale sheekhu markii uu baxo haddii alla yidhaahdo waa bixi doonaa iridda xagga xigta raggaa ka bixi doona gabdhuhuna waxay ka bixi doonaan iridda weyn fadlan yaan la xiriirin dumarka ha laga baxo iridda dhinacaas xigta rag waa ka baxo dhinaca kale toodna gabdhuhu ha ka baxaano sheekhaan maxaa salaamaynaynaa waa maasantaa sheekheennii ajri xasanaad allah ku siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu